كالسوني ده يدا كسبة ليه واكل ميه maanta waxaanu fadhinaa xarunti weyneed ee ku taalay magaalada Hargeysa xisbiga kulmiye halkan waxaanu isku nimi in aynu muujino taageerada iyo garab istaaga aynu hayno xisbiga xaakinka kulmiye dadkeena halkan isku yimi ee ka kooban beelaha ee Habeer Yunis ee bariga Hargeysa ilaa Burco ilaa maxaan ku dhahday oo dad madheed waxaanu isku nimi inaynu muujino taageerada aynu inteena halkan joogtaa u hayno xisbiga kulmiye iyo inta inaga maqanay nala socotay nala mabda' ah waxaanu xisbiga oo doonayna inaynu cadeyno mar hadii ay dhaaftay waqtigii xafladihii ama waqtigii maxaan ku aaday in ay de munaasib kahayd in xaflada loo qabto oo ay taas maxaan ku raahday diiday sharciga ama qawaaniinta u taala maxaan ku ay commissionka doorashooyinku ay sameeyeen waxaanu isla garanay inaynu inteenani halkan cadeyno oo aynu muujino inagu intaas oo beelood ka soo jeedna in aynu xisbiga inagu taageerayaal u nahay inaga iyo wixii nala fikira maaha reer hoodan reerku xisbi walba ku jiraa ururadu ku jiraa cid walba ku jiraa laakiin inteena mabaadida kulmiye sidata ama aaminsan ama garab taagan inaynu halkan ku muujino anigoo ah salaad ka mid ah salaadiinta beelweynta gumbuur halkan aan ku marayno rag fara badan oo dhalinyaro odayaalba leh oo beesha gumbuur ka soo jeeda waxaanu u muujinaynaa xisbigan xisbiga xaakinka inaanu taageerayaal u nahay maxaan ku ahday kala shaqayn doono si aanu xisbigana u dhisi lahayn musharaxa madaxweyne ee madaxweyneheena maanta joogana aanu u soo saar lahayn taas aanu ballanno ah marka insha allah bismillaahi kariim taasu maan halkana ku cadeynaynaa waanan salaamayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland wuxuu dareeray doorasho doorashada u dareerayna xisbiyada nin waliba kii uu doonayo inuu galo ayaa xisbiyada loo sameeyey anigu haddaan ahay qaasim maxamed ismaaciil qaasim soofe ismaaciil ama maxamed ismaaciil labadaba waa la yidhaahdaa waa odayga magaciisii waxaan anigu maanta ka tirsanay xisbiga kulmiye aniga iyo wixii iga tala qaataaba waxaana leeyahay xisbi xaakinkii waa bal waxa la yidhi midho guntiga ku jira midho geed saaran looma qube bal xisbi xaakinka yaa weli kuwa kale lama tijaabin hal la ogaado haddaanu nahay anigu magacayga ku bilaabaya Jimcaale Yaasiin Maxamed kana socda ardaaga reer Suule Caynaashe maanta waxaan isugu nimid sidaan xisbiga kulmiye annagoo ah oon maanta ku biirayno hore u ahayno intii soo baxay intuu ahaa horeba aanu kulmiye ahayn sidaan u dardar gelin lahayn maanta ee doorashadii baa soo dhawaatay sidaan u dardar gelin lahayn ee aanu u soo saari lahayn xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid saanu u soo saari lahayn ayaanu isugu nimid haddaanu nahay ardayada Habeer Yunis waxaan leeyahay aniga iyo intii iga tala qaadataaba xisbiga qaranka xisbiga midnimada xisbiga horumarka in lagu soo biiro oo la iska rabtaago madaxweynaha qaranka oo musharaxa iyo xisbiga kulmiyeba ayaan maanta isugu nimid waxaanu faraynaa beelaha aanu ka soo jeedno in ay taageeraan taageero mug iyo miisaan la ay u fidiyaan anigu Axmed Ciise Maxamed madashan waan salaamayaa madaxda xisbigana waan salaamayaa halkan waxaan ka sheegayaa anigu kulmiyaha weligay baa ahaa 2012kii baan ahaa oo 17kii baan ahaa oo maantaan ahay waxaan ka soo jeegay ardaaga Bahaa Ismaaciil waan ku matalaa aniga intii iga tala qaadataaba waxaanu nahay kulmiye xisbiga kulmiye aanu nahay madaxweynaha u dhisayna sidaasaa naga go'an
أنا أقول مقاعد هاي إبراهيم علي حاج محمد شيخ موسى وكو هادلا يا أفكا بيرشا بها إسماعيل حدي أنون هاي بيرشا بها إسماعيل إنتا إلى مبدأ أما إلى طلاء وحن تاجرين مركنو يجني دنت الريركا مركنو يجني ثوتنكا قرنكا إن تاجر رو حسبيا كل مية أيانو قان كقرني سدا سانا كتاجر سنة أنا جيو إنتي كتلاقاتي كسوتشي تأرتا عقابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدى السوان والسلام يا وحان الله حسبك اسم الحاكنك ولي قيبة وانو حين دي كل مية وانا الله ولي قيبة دانو قبل قداد مرن وانا نكسو تشين وحان الله دان يوسف بقالله حرسيحاي ولي قيبة كل مية انو حين يوحي يتلقى عطبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد عبد الله هادن تنسو تشيدا فرانس كاد وبلارون بها عيناشي كلي وضياشن يوغ دوميا هذا مركا روا سلاميا يوحمنا كتشنان حسب وكل مية مركا لباد ما فيلا ايو دي كلي هذا الكوبالي دي بي مركا روا بها عيناش حسب وكل مية ويه رمتي ان حسب وكل مية لديسو لو هالقمو مدحوينا لصوص هارو أنا أقول هذا يا أخو بها عين عشة تياربان ومهاي هي اللي هو أنا اللي سلك قريب تهاجو نحسب بيجا كل مية رمتي تجعل عندك نلا جلو رمتي ت كمية عندك نلا جلو وسوي شيء زين يا دنا وحالك عادين يا أنا يبغى كمية ندر رمتي أبى الكييو سلام هولاش كوجه را عاد بدو ميان وشقيو حنا كعدين يا عين عن بلهان حسب كل مية دي سينو مجهوينا هدي سينو حسب كنا صار سارينو أيام ركع عدين أنا بله هو وين نقول صعدا يقولون فكر كارون تي ما تلك كعدين عاد نسروين يا وأنا كم هسيهين لما أنت حفلة وصلاب يا أنا واحد هاي نقول مرة أخرج صراحة رجلوا لي ما كلش markii hore in barigii dhawayd ba anigu waa taad baan taageersana dhaawac baan anigu markii hore iga soo gaaray imma kana guriye waan kareysan lacagtiina wal bixno mid kahbu halkaas Soomaaliland uu ka kareysan ka kareey midnayna muuga ka kareey anigu ka kareysan wala fadhiyo wala loo jooga cidna kala ma naatashad marka taas waa tan oo cadeynaysa dayn oo kulmiye raacsanahay taas aan loo cadeynaysa waxa weeye marka xusbiga waan soo saarnaa reer kale waan ku tashiilinay horena waan ugu tashiilinay ma kale waan ku tashiilinay marka madaxda xusbiga kulli ahaan shirka waan salaamaysaa salaanta islaamkan ku salaam waan ka hadlayaa anigoo mooga guura xuseen dadka raisul ilaah baad midowba raisul ilaah aan matalo ما هو ذا متلي كره أنا جاي وحي إلى موضوع موقف بقى إن أنا حس بكل مية تاجر سنة أو أنا سدا سان أيان دين كو أيان موتينا إنا حس بكل مية إن أنا تاجر سنة أنا جاي وحي لموقفي وحوي يعني أيان موتينا إنا بسم الله الرحمن الرحيم لمان وان سلام يا مناسبة الحفلة دنا عندك سوا غيب قشي أو حفيسي حرنت كل مية إما الحفلة دي هي تكبرش كقرن قوة شوشي لكن هل كان دانو هوش قوة دنا وحرنت هي دي حسبة كل مية هل كان واحد عدينا ده قارب عن دنا قارد كل مية حفلة بين ميل قوة دي وأربعة شهر حفيس كي يجي وأنا سوون نبي تدك حسبة دنيني أوه حبر يونس تدقن هرجيسا هبلو اسمك اللي يا الله بقي بيض بالله قادر هرجيسو هرجيسة دي أخرى ليه ذن كي إد بعد دقيقة كذا شهقتها قاضي أبتياش هاد كم تشراني سحقه وهبلو استي كان بريكة سو جورتي
أنا أقول لك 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 أنا وأنا مهتم تيوان دي صور دويرنا كعمر فرن حس بيجا هرن نقول بوح وقشدين وكيرية كمان تقشدين وهرية صادو عكوم محمد أبو نكيا هرة برجع ثاري مري جند كوتشرة أيكم محمد وحكت دوين بتشرة إما خو واحد شرة ترتر ترتر كو قف ولا بحس بيجو دارو بتجيه قف لورنا يا حق المحاد وتمي يقف لك على لورنا المحاد وتمي ماها حس بينا هذا واحد نفرنا إن لقى بحق بيالد وقف اللي بحال كير بيتان كيسون نقضه وتقو حس بقول ما برمان بتشبو صار دكان يا ودتك وآخر يوم ولا يو أنا جوا حسان وقبل إنه وحسان وساع سان ولا إنه ساسال قطر تمية وحن قبيلة يهول قطر تمية سياسة معها خرمر كير إنه حساب تمر كانوا فرنا لا بيس غاشن كي وحالو جود بي حس بيه حس بيا لو جود بي حس بيا دي لو جود بينه وين نكان قطر تمية قف أنا حس بيك صوب حيني مدحونا ما نقوله يو دستور بين لانه دستور كان ناري جاية أفكر إنه حسب النقضة إنه خصوب بحه إنه لقشر رحه إنه ترتمه هدي قلقة قف لقونا حسب حيون لقونا قنايو ده قبائل بين وده سلادين تبى يكون قطيع وغاشة وحكسر رياح كل نقضة قلقة حلقه قبتها متشرو مركه هذا اللي كانوا بدينا هينو كل يقول حوله بدنا حسب يقول لي يا إشلان وأنا دي سود ويننا وأنا دي قرب تاجنا هاي وحيا حوله وبهنتني قرب قلة ديار بنونا هاي آدي آدي نو ما هتنتهي marka ugu horeysa horta waxa soo dhaweynaya madashan aadka u quruxda badan leh ee gudoomiyeheena halkeen oo fadhiyo gudoomiye Cabdiciis Samaale ee muxuu hayday Cabsiye Hassan iyo Muhammad Cabdi Xariir dhamaantii horta waan aad baan idin soo dhaweynaya horta aan aad baan caawin maanta oo faraxsanay dhowr ayaamood maalmo dhow ay toolna horaan u sheegay ee xisbiga kulmiye horta waa xisbi haakinkii dalka xukumaayay ee aad ku balaadnaa beelaha reerka ee markii hore ku jiray iyo beelahan hadda ku soo biirayba waxay sharaf noo tahay anaga ahaan markaan nahay xisbiga kulmiye madaxdiisi ka mid nahay sharaf iyo ciisiin baan anaga noo sii kordhinaysa iyo wanaag aad baan horta ugu faraxsanahay maanta ka soo qaybgalkan iyo inaad cadeeyseen inaad xisbiga haakinkii kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye baad dhisaysaan waana sharaf شرفتاسنا واردين هينا ورتو رنتي اد بان ugu faraxsanay aniga ahaan tolay kulay aad baan ugu faraxsanay waay markaad garab heesho ayaa duulay duuli kartaa baa leeyay marka garabkaygi maadaama aan noqoteen garbahaygi oo de gudoomiye noo yahayna de xisbi haakin kana uu noogu sareeyo axmed cabdi dheere marka faamni ahaan la yiraahdo ama reerka halkan fadhiya axmed cabdi dheere ay noogu sareeya anaguna waxaan ka midnahay xogayaashii xisbiga aad baan ugu faraxsanay runtii inaad عطيسان ما أنت موقف كين وأتلا هذا واحد كملنا هاي حسب حاكي كي وأنا ندي كسر دوينينا إن أجادة دي مشان الله ما كلا لها أو حتى هاي سمرتيينينا هنا يصور لنا حسب يدو حسب ككل مية ولا كلية ولا كل ريحانية حسب ككل مية كم ما أنت صار قري يكي هرو وش ريو عبد العزيز سمع لو كم يدها وسام ويسميهم ما أنت أنت ما أنت حكم كهيسا ما لحتني ما لحسب كهيسا إنا إذا كنت بتشان وان معقولة إذا كنا هذا وتراك سفر استان وما لحتني كم النقطان مركا وانا دي سود وينينا أدبر تيجي كل سود وينا وانا دكوا فرح صرنا هاي بقول كي بقول لما كوبي كررت والله فرحة إذا عبد العزيز أنا ما أنت لما كوبي كرر صابتوا أو حويا ما أنت مركا كوبي يتمر أرضاء أو غير كي يجي كم إذا هلك فريان وانا كوا فرح صرنا صاب فرحة يو ما هذا أرتي إلى هيك سكو إلى هيك بمركا هو رئيس كله ويسكن كيني دمانتين كسكونا إذن كايس كلا ما دام سوى أجيبتين إن كم النقطان حسب حاكم كي وأنا دي سوى وين يا دمانتين أنا وأقول ما هسنتين الحمد لله رب العالمين مركو هراء تلوينها هلكم فديا يوم ما لحظة حسب جبا وسلام يا وأنا دي سوى وينين لو مسلم هو يدك سوى وين يا أنا قو دجان كي هرجيسة وتديت رهذين إذا قال يا إسحاق ما أنا كأبضني وأنا دي كسر وينين وأنا نوضلين لكن dadka hayn naga rarinay halkan aan ka wada codayno aan mid kale way ku soo dhaweynaynaa oo inaannu masuuliyiinta iyo madaxda xisbiga nahayna way ku soo dhaweynaynaa
إلهي با قدر كيسكله نمان كوميشن كالايرا با عرنتي آدو يرحل حري واحد عضي وقت جيو كوبان حفل دي هيو اللو توتيي هالكا اينو ما انتو قوضا هاللين انا ديو حفيس كين قدي هيسي واحا يا هايد مدال كبالاران او عدو والبا اي مراد كيدا كوشي اغطو تاقيرا دي دانو كوم موچيسو محاني دا هداي ان لاي سوغو يمادو وقت جيو كوبان اودي aya in kalifeena inuu qolkan isla galo marka hore waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayna intina soo arda oo isoo soo raacay oo isku soo raacay mabda'oodi ay u hayeen xisbiga kulmiye inay ku taageeraan inay muujiyaan isku soo raacay marka hore aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna idinkuna hambalyeynayna ka xisbahaana idinku soo dhaweynayna inta wixii ka dambeeya waa qaabkii loo wada shaqeyn lahaa qaabkii dadka loo mobilize gareyn lahaa qaabkii waqtiga yar ee haray aan uga faa'iideysan lahayn ayuunba inoo haray oo taana waxa la yiri deetimada lagu ma wada xiree waxna miidiyahaynu iskaga mahad celinayna waxna waa wixii aynu siyaasad ahaan iyo xisbi ahaan iyo farsamo ahaan aynu hoos isugu aynu u kala xaajo qaadan lahayn marka mahadnaqun baan anigu isu taagay inaan idin mahadnaqno idinna soo dhaweyno la idinka ma laha xisbiga maalintii 17-kii ayuu madaxweynuhu intayadii isxaaqay campaignka u baxaysay meel halkeera abeen cashan ugu sameeyay xagaad u baxaysaa buu igu yiri sanad 2009 aan u baxayaa isxaaq ka waran buu igu yiri waxaan isxaaq waa niman habar yoonis madaxweyne laakiin waxaan u baahanahay barnaamijkii halkan in habar yoonis aad tolaayda ka hayay aynu kagala hari lahayn inaynu maxaan idhaahdaayeen daad inoo soo bandhigto waa niman riyaa hargeysa ay shaqo tag buu igu yiri marka maanta madashan aynu joogno ururo badan baa jira asxaabtii in saddexdii xisbi qaran waxa soo raacay 7 urur mid waliba wax buu doonayaa innagu waxaynu ku baxawnay oynu isugu nimi oynu isku fikir ku nahay oynu isku mabda' ku nahay waa midnimada iyo taageerada xisbiga kulmiye idinka iyo wixii idinka tala qaataaba reerna meel kuma dhamaado dadka sidaan shanteena farood ilaahay u siin baan binaadka aqligiisa iyo aqoontiisana u sinnay nin walowba wixii fikirkaaga iyo mabda'aaga iyo taladaada iyo rayiga ay isku mid ka noqotaan ayuunbaad halkan inoo keenaysaa aad iyo aad baa u mahadsantiin waanu idin soo dhaweynaynaa xisbiga laydinkama lahaa waa u diyaar garoobaysaan haddii ilaahay yidhaahdo berri ma haysaa dambaa maalinteeniya maalintaa wixii aynu u soo bandhignay reer Soomaaliland ayuunbaa laynagu sadsiinayaa halo diyaar garoobo aad iyo aad baan u mahadsantiin waana idin mahadnaqay ilaahay ba subxaanahu watacaala mahad leh munaasabadan qaaliga isugu keenay waxaanu ilaahay weydiisanay in ilaahay wax wanaagsan ina waafajiyo dalkeena ilaahay nabadgelyadiisa inoo ilaaliyo khayrkiisa inoo ilaaliyo soomaaliland oo isu wada jecel oo wada walaalo ah doorashadu si wanaagsan inoogu dhacdo cidda ilaahay inoo doola inoo soo baxda biidni ilaahay tacaala inagoo gacmaha isawada haysano wada farxayna insha allah in doorashada ku gallo insha allah natiijadeeduna inoo soo baxda biidni ilaahay tacaala marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa dadkan qiimaha leh akhyaartan aad iyo aadka qaaliga u ah ee munaasabadan qiimaha badan aynu isugu nimid aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaan idin leenahay soo dhowaada soo dhowaada soo dhowaada dadka halkan ka hadlay ee matala ardayada kala duwan beelaheena gaar ahaan beesheena habeen yoonis beelaheeda kala duwan iyo ardayada kala duwan matala soo dhowaadaan idin leenahay waan ku faraxsannahay marka horeba in badan oo idin ka mid ah xisbiga ahayd in badan oo idin ka mid ah imkaalka joogta xisbiga ahayd in badan oo kalena waa inta maanta idinka idin ka tala qaadanaysa ee taladiina iyo go-aankiina ku tala qaadan doonta ee xisbiga u heelin doonta ee madaxweynaha codka siin doonta biidnillaahi tacaala halkan waxaa fadhida madax badan oo iga horreysay oo uu ka mid yahay maxamed cabdixariir saaxiibka walaalkay oo ah gudida kambeynka ee gobolka maroodishaax ka tirsan madaxda reerkana ka mid ah ee xisbiga waxaa halkan fadhiya najiib oo guddoomiyaha
gobolada ee xisbiga oo dhan ah waxa fadhiyay rag badan oo kale waxa fadhiyay maxamed abdullahi absi oo golaha dhexye gudida fulinta ee xisbiga ba ah oo isagu hadal waxa fadhiyay mayrkeeni hore xasan oo xubnaha waaweyn ee xisbiga kulmiye kamida iyo rag badan oo kale oo dhamaantood runtii rag xisbiga dhamaantiin soo dhawaada saad ogtihiin xisbigan kulmiye waa xisbi qalan oo Soomaaliland oo dhan ay wada leedahay Soomaaliland oo dhan ay ku jirto hadday xukuumad hayd xisbi taaybana ila Soomaaliland oo dhan ayuu runtii matala sidaasuna xisbi haakim ku yahay oo laba teeram oo hor kala dambeeyay 2019 kii ku guuleystay talada dalka oo ku guuleystay madan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo madaxweynihii ahaa xisbiga kulmiye ka soo baxay 2017 kii aad ku dhisteen 10 kiina Axmed Siilaayo 17 kiina aynu ku dhisnay oo ku dhisteen idinkay inta badan ay kale in idin la midkii hiba madaxweynihiina maanta Muuse Bihi Cabdi 2024-23 November biidni ilaahi tacaala aad mar kale dooran doontaan saad ballan qaadeen aynu ku wada hadalay aad ku shaaciseen horena aad uga midka ahaydeen aad codka sii doontaan madaxweynihiina maanta Muuse Bihi Cabdi 23 November iyo xisbigeena kulmiyeba waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayr Soomaaliland wadadooda walaala axsaabta waxaan u samaysanay inuu qof walba halkuu doono xisbiguu doonana galo qofuu doonana cod ka siiya maanta saddexdii xisbiba maahe 10 baa tartamaya saddexdii xisbi hore ee kulmiye u cidiyo wadani iyo 7 ol siyaasi oo kale oo mid walba u tartamaya inuu xisbi saddexdii xisbi 10 ka sane soo socda oo ka mid noqdo mid walba doonayo iyo saddex mudane oo iyagu u tartamaya madaxweynaha dalka iyo saddex kale oo iyaguna u tartamaya madaxweyne ku-xigeenada dalka oo ah saddexda xisbi ee kulmiye u cidiyo wadani dadka matalaya ayaa madaxweynayaashan u tartamaya ururadu iyagu waxay u tartamayaan si xisbi u noqon lahaayeen marka aad iyo aad bay farxad noogu tahay waanu idin mahadnaqaynaa si aynu isku sheegnay ololihii waa la koobayo maadaama ururadii siyaasiga xisaabta ay bateen oy 10 noqdeen 7 ol siyaasiya saddexda xisbi qolaba 2 maalmood bay leedahay saddexda xisbi qaran maalin kale loogu dalay nimanka madaxweynayaasha u tartamayo saddexda maalmood ee ugu dambeeya ee 7-8 ayaa iyaga loo siyaadiyay maalin kale loogu dalay marka saddexda maalmood oo kaliya ayaynu wax walaala geli karayna waydinka arkaya maanta waxaanu fadhinaa xarunta xisbigeen oo inu si hoose uga hadlaynaa oo inaan olole qaaday oo inaan baabuur iyo makarafoona samaynay oo inaan fagaaro ka hadlay si hoose aynu xisbigeena ugu dhex hadlaynaa sababtu waa maxay commissionka qaranka ayaa sida inagu waajibiya ololada samayn karin maalmaha maalinta aynu leenahay maalin kale ururadii kale siyaasiga ahaa ayaa ulur walba maalin leeyahay inagu waxaanu leenahay insha allah oo ugu soo horeysa maalinta isniinta berimaha saan dambe habeenkii isniinta soo geleyso oo habeen dambe ah 6 subaxnimo 6 fiidnimo ayuu noo bilaabi doonaa ilaa 6 fiidnimo ee dambe habeenka dambe ayaanu ku ekaan doonaa mar kale waxaan leeyahay dadkan qiimaha leh ee aad iyo aad ka sharafta u leh ee munaasabadan maanta xafladan maanta aan idhaahdo taageeradan maanta muujiyey awl la kulmay ahaa maantana sii adkeeyey hawsha iyo dadaalkaada gelaya iyo mataqaana inay dhisaan oy soo saaraan madaxweynaheena Muuse Bihi Cabdi iyo xisbigeena kulmiye waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayr allah idinka abaal inaga hadalkeenu xaraf ma leh xisaabteena kale iyo ugadeena kale idna waxba ka sheegi mayn xisbiyadeena waa wada walaaladeen kii soo baxaba kii kale wey laakiin inaga waxaanu u ololeynaynaa madaxweynaheena madaxweyne Muuse iyo xisbigeena kulmiye labadeena codba labadaasaa cid kale ma siinayo dadka qaar baa yidhaahda xisbiga kulmiye wuxuu kale u ololeeyaa kuma ololeeyna inagu war haanu kulmiyenahay waxaan leenahay dadka reer kulmiye xisbiga kulmiye cod ka siiya laakiin ururada kale tartamaya xisaabta ololeeda tartamaya ma cayno waxna ka sheegi mayne qofka kuwaa siyaara xisbiyadii kale iyo ururadii kalena walaalaha inu siiya laakiin inaga ololeheena waxa weeye codkiina 2 cod baynu leenahay codka koobaadna waxa la madaxweynaha codka labaadna waxa la xisbigeena kulmiye soo salaama qof wal oo reer kulmiye bay saasu leeyahay qof wal oo reer kulmiye bay saasu leeyahay laakiin annagu ceeb kama sheegno qofka siinaya ururada kale siyaasiga iyo xisaabta kale siyaasiga waa xorweyn laakiin taageerayaasha kulmiye ma odhanayno codkiina cid kale siiya codkiina kulmiyaale codkiina waxa leh madaxweyne Muuse soo saama dadka dhegaasi kale waxu maqla ay idhaahdo madaxda kulmiye waxay ololeysaa axsaab kale iyo urar kale maya
وحنا أولينا حزبينا كل مية يا مدحوينهن توصلامه لمبر كوبات يا مدحوينهن واللمبر كلبادوي وحد على مدنسة نمبر توجا ومكوكون يعني مدنة يا مدحوينه مسبحي عد مسبحي عد كوكون ونمبر تو صدق هذا سلوك اللي على كوكون ما صدق مجايدون وحكوكون فيصل عليه ولا به يا عبد الرحمن محمد عبد الله هي مسبحي عد مسبحي عبد اللمبر كلبات كوكون أيين عد كوكوبات سيننا عد كلبات وكحزبيرة طبعا كيما استبيال كل مية كالين تسديدات نمبر كسديدات كوكوني مكان نمبر سديدة أو حزبي كل مية طبعا طبعا نمبر كطبنات نمبر كطبنات نمبر كطبنات كل مية أمبات صحيصة نمبر كلبات حق هوري ومدحوين المسبحي عد نمبر كطبنات وحزبي كل مية حزبي كل مية صحيصة مركا جزاكم الله خير والله أنا ساء حب ينسو شيء قدون مركا آدي آدي أدمان لكم هذا غينا وحرز لنا جزاكم الله خير خبيتان كينا يتعيل كينا أي أدوق عضين إنسان مدحوين موسى أو أدوق عضين إنسان حزب كينا كل مية صو سلام آه. أنا قلنا وان إذا كم هذا غينا رجع لكم فلية يعني كلو إن جمع قنوي ما تيني نلتشو جانا أنتم بواحد لنا هاي آدي آد بعد ما سنتي مهدوين بانودين هنا أبلوين بانودين هنا كل مية وحوجوش كوجارة واتت كابضن النو والبا وحس بيجا قيب كي هاي وحس بيجا ليه هاي وحس بيجا اللي ود ليه هاي إن لك على هاي السومالي لانه ده أي كده طيب وجزاكم الله خير السلام عليكم.